madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ka ambabaxay magaalada muqdisho ayaa si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada damaam ee waddanka boqortooyada sacuudi carabiya halkaasi uu maalinta beri ah ka furmi doono shirka madaxda waddamada ku bahoobay jaamacadda carabta. madaxweynaha dowladda soomaaliya ayaa waxaa halkaas uga sii horreeyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya oo isagu si hor u dhaca isagay wafdi hogaaminayay halka u gaaray. agaasimaha xafiiska warfaafinta madaxtooyada mudane cabdinuur maxamed axmed ayaana la hadlay qeybaha warbaahinta isagoo ku sugan gudaha boqortooyada sacuudi carabiya gaar ahaan magaalada damaam. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa saaki kasoo kici timi magaalada muqdisho, waxaanan soo gaarnay haatan magaalada damaam oo berri uu ka furmi doono shir madaxeedka 29aad ee dalalka ku bahwey jaamacadda carabta. ajendayaasha shirka aad bay u fara badan yihiin, waana kuwa khuseeya dalalka ku bahoobay ururka jaamacadda carabta ee soomaaliya qayb ka tahay. shirka oo beri furmi doona waxaa ka horreeyay shirkii golaha wasiirada oo wasiirkana arrimaha dibadda axmed ciise cawd uu ka qayb galay, kaasoo lagu lafaguray ajendayaasha shirka ee lagu dhammaystiri doona. madaxweyne farmaajo inta uu ku sugan yahay halkaasi waxaa sidoo kale lagu wadaa inuu kulamo gaargaara la qaato qaar ka mid a madaxda waddamada jaamacadda carabta ee shirkaasi ka qayb galaya. cabdicayse cabdulaahi maxamed, cabdicayse liili somali cable, magaalada muqdisho.